marka aad fiiriso budgetka ama xisaabta la soo gudbiyey marka isha aad marayso waxaa ka maqan qodob aad muhiima oo runtii aan isleeyahay marka dambe ama lix bil kadib ha noqoto ama miisaaniyadda dambe ansixinayna ha noqotee waxaa ka maqan qodob ah askarta qaranka ciidanka xoogga dalka soomaaliya qaybahooda kala duwan askariga marka uu dhinto hadduu sarkaal yahay lacagtii uu qaadan jiray hoosay usoo noqonaysaa bil kadib hadduu askari yahay la mid oo lacagtii meeshii uu ku ogaa kama korayso ilmihii way korayaan qoyskii isbeddelaa ku dhacaayo waxbarashay u baahan yihiin dowladaha kale ee inala midka sida suudaan oo kale askariga askariga la midka ah hadduu shahiido uu dhinto darajada xitaa wuu la korayaa asagoo dhintay dhaqaalaha wuu la korayaa oo waa loogu darayaa marka waxaan wasaaradda usoo jeedin lahaa inayna hor keento doorka dambe marka waxna ka hor keenaysaan askarta qoondo ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan qoondo loogu talagalay haddii geeri timaado qarash gaara oo ay leeyihiin oo ka madax bannaan qarashkooda ku baxa ama qarashkooda ah markaa ay u qaataan salariga oo markaa oo ah mishaarkooda qarash ka madax bannaan oo gaara oo haddii geeri timaado askarigaasi qoyskiisa aadaysa in qodobkaasi lagu soo daro si aan uga baxno dhibaatada haysata qoysas badan saraakiil waxaa jirta qarashka markii caruurtaasi uu ama sarkaalkii dhintay ama askarigii dhintay caruurtii ama qoyskii wuu baylahayaa dhibaataa ku dhacayso culaysaa ku dhacaya aabbahoodii ama qofkii qoyskaasi matalaya gabar iyo wiil waxay yihiinba meesha ma joogo qarankii ay u taagnaayeenna waa ilaabay marka arrinkaasi waxaan wasaaradda kula talin lahaa in nala hor imaada insha allah lix bil kadib ama marka ugu soo horeyso sanadku dhammaadkiisa qoondo ku soo dara madax gaara u sameeya ciidanka waxaan mar kale iyo mar kale bogaadinayaa in miisaaniyaddan walaalayaal baarlamaanka labada aqal maadaama 2022 ay ahayd inta badanna ay soo dadaaleen guddiga wasaaraduna dadaashay in la meel mariyo aad oo mahadsantihiin